wadajirku wuxuu suuragal yahay marka loo maro dadka doonaya inay isbedel sameeyaan. Marka la eego janaale, dadka hadda doonaya isbedelka waa dhalinyarada iyo haweenka, kuwaasoo saameyn ku yeelan kara janaale iyagoo abaabulaya bulshada inteeda kale si loo taageero dadaalada horumarineed ee hadda ay wadaan dowladda hoose iyo gudoomiyaha janaale. Waxaan aaminsanahay in dhalinyarada iyo haweenku ay kaalin muhiima ka ciyaari karaan inay wax ka beddelaan xumaantii hore u jirtay. Caddaynta ugu weyn ee arrintan waa isbeddelada dhalinyarada iyo haweenka Janaale ay sameeyeen bilihii la soo dhaafay. Janaale, gudoomiyaha degmada, ayaa suurageliyay in uu abuuro deegaan halkaasoo saaxiibada bulshada ay si toos ah ula hadli karaan dowladda hoose. Tani waa arrin aad muhiim ugu ah dhalinyarada iyo haweenka si kor loogu qaado horumarka iyo taageerida dowladda hoose. Haweenka iyo dhalinyarada waxa ay dadaalkooda u bixinayeen si ay saameyn ugu yeeshaan bulshada Janaale si waxtar leh. Marka ay timaado fawdo ka dhana haweenka, dadka u dhaqdhaqaaqa arrimahan ee ka shaqeynaya sidii loola dagaali lahaa, arrintan haddii loo marayo in loo doodo si loo sameeyo dadka iyo siyaasadda wax ka beddela, si loo dhiso sabab sharci ah oo lagu ciribtirayo gaboodfallada ka dhanka ah haweenka, loona sameeyo olole baraarujin ah dhalinyarada iyo haweenka, waxay sidoo kale keeni karaan saameyn weyn. Waa haddii nala awoodsiiyo oo aan taageerno maamulka hadda jira. Si kastaba ha ahaatee, wax badan ayay tahay in la sameeyo si loo awoodsiiyo dhalinyarada iyo haweenka. Anigoo qayb ka ah koox, ayaan caawin karaa dhalinyarada si aan u horumariyo. Xirfadaha muhiimka waa dhalinyarada, kuwaasoo ka mid ah awoodda lagu fikiro loona xaliyo dhibaatooyinka iyo mas-uuliyadda shaqsiyadeed iyo mid kooxeedba. Waxay sidoo kale ka caawineysaa dhalinyarada in ay kalsooni iyo qab helaan. In la garab istaago koox waxay kaa caawineysaa inaad aragto sidaad u awoodo inaad caawiso dadka kale iyo inaad sameyso wax muhiim ah si aad ugu biirto ururkaaga. Fadlan la xiriir dowladda hoose ama xafiiska dhalinyarada si aad u hesho faahfaahin dheeraad ah.